xilli maalintii shalay ahayd iyo maalmihii ka sii horeeyaba oo amaanka magaalada Kismaayo ahaa mid faraha ka sii baxayay ayaa ciidamada kala duwan ee maamulka Jubaland oo ay horkacayaan saraakiishooda waxay maanta howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Meelaha howlgalladan xoogan ay ka sameeyeen ciidamada maamulka Jubaland ayaa waxaa ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo, halkaasoo maalintii shalay ahayd ay ka dhaceen falal kala duwan oo isugu jira dilal iyo dhac hantiyadeed oo loo geystay dad rayid ah. Ciidamada ayaa la arkayay iyagoo baaraya meelaha ay ka shakiyaan, iyagoo sidoo kale ciidamada gacanta ku soo dhigaya askarigii ay ku dhex arkaan isagoo si sharci darro ah hub ugu dhex wata gudaha suuqyada magaalada Kismaayo. Howlgalkan oo bilowday kadib markii 8:40 saac ee lasoo dhaafay uu faraha ka baxay amaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa saraakiisha howlgalkaasi horkacayay ka mid ah Macalin Maxamed Ibraahim, Jeneraal Ismaaciil Saxardiid, Maxamuud Qaalib, taliyaha saldhigga degmada Kismaayo Maxamed Cabdisugow, iyo saraakiil kale oo ka tirsan saraakiisha ciidamada maamulka Jubaland. Waxayna dhammaantood ay ka warbixiyeen howlgalka ay maanta ka sameeyeen gudaha magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay in howlgalkan ay sii wadi doonaan ilaa ammaanka magaalada Kismaayo ay ka xaqiijiyaan. Shalay iyo maalmahan soo dhaafnayba dhaliilo weyn baa ka jiray xagga amniga. Go'aan baa ka soo baxay in amniga tallaabo dib loo habeeyo. Uu guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jubaland jeneraal Shibullaahi Ismaaciil, Sheekh Ismaaciil. Go'aamada waxaa ka mid ah kow, in askari qori wata aan magaalada Kismaayo aanusan qori lala dhex marin, qori hawl ku jira oo la ogyahay qori ahnayn aan lala dhex marin. Labo, ciidanka amniga loogu talagalay ciddii ay arkaan oo isku daydaa inay amar ka qaadan weydo hubaysan inay aragtida ku toogtaan. Waxaan rajo ka qabnaa 7 maalmood oo isku xigta howlgalku wuu soconayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mas-uuliyiin sarsaraana hoggaaminaysa. Waxaan rajaynaynaan Ilaahay idamkiisa annagu Ilaahay kaashanayna inaan guul ka gaadho. Maanta waxaan cadaynaynaa inuu howlgalku magaalada nabadgelyadeeda ahaa, sugidda ammaanka gudaheeda inuu yahay ayuu ku saabsan yahay maxay fushadka jira. Waxaa noo qabsoomay hadda ciidanka dhammaan wuxuu ku jiraa magaalada gudaheeda, wuxuuna sugayaa nabadda dadweynaha iyo hantidooda ayuu ku jiraa, waana soconaysaa hawshaas. Waxaan rabaa inaan ka hadla shaqaaqooyinka dhahay dhowrkii beri aan soo gudbay. Waxyaabaha iska dhacaan bini aadamkana dee ma aha maraayg ma aha, waa bini aadam waxba ka dhici kara ilaahay intaana usoo ka dhacda. Waxaa arrintan way dhacday, wixii dhacay insha allah inaan ka daba galnaa diyaarno. Waxna waan ka qabannay dadku weeyey waa hayna waa ammaandarada kuwani, waxa kalena waa diyaar insha allah waa noo jirtaan. Waxaan joognay magaalada bartankeedii, suuqii baan dhex joognaa, ciidamadii baa howlgalaya, ma yeeli doono qof dambe oo burcad oo magaalada iska soo gala. Dadkana waxaan ugu baaqay in suuqooda wanaag ay ku furtaan, wax dhib uusan jirin. Maamulka dhan ee Jubaland uu soo go'aansaday arrinta iyada, anigoo ah madaxa amniga taliyaha saldhiggana, waxaan diyaarna inaan shaqaas ka shaqeyno insha allahu tacaala. Howlgalkii saakaanu bilownay, haddana tuugadii iyo dadkii jabsan iyo dadkii dadka dhacay, hadda dad fara badan baanu gacanta ku haynaa, qoryo iyo bastooladana gacantaanu ku haynaa. Qoryana waanu soo qabanay, bastoolana waan soo qabanay. Caalamkana Kismaayo ka dhacday keligeetu ka dhacday mehe, adduunka meelaha ugu waaweyn bay tuugna uu ka jiraa, dilla uu ka jiraa. Insha allahu tacaala ilaah awooda leh, hadduu ogolaada laga bilaabo maanta howlgalka waan wadaynaa annaga mas-uuliyiinta aana wadayno oo fulinayna shaqada. Cid dambe ma amrayno, amarkii iyo fulintii baan annagaan noqonayna oo fulinayna. Gudaha suuqyaraha magaalada Kismaayo waxaa shalay la sheegay in rag ku labisan dareeska ciidamada ay ka geysteen dhac kala duwan, waxaana saraakiisha maamulka Jubaland ay sheegeen inay guddi gaar ay u saareen dadkii dhaca loo geystay, iyagoo sidoo kale sheegay inay gacanta ku soo dhigeen raggii ka dambeeyey dhacaasi shalay laga geystay gudaha suuqyaraha magaalada Kismaayo, sida uu sheegay Macalin Maxamed Ibraahim. Dad shalay dhacay dee guddi baan u saaray arrintaas guddigaasa dadka araggiisa iyo baarista siduu waxaan u dhacayba guddigaasa ka sugaynaa warkooda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ganacsatada waan wada hadallay, waxaan ka wada hadallay in insha allahu tacaala amnigooda iyo ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa magaalada iyo wixii culays ku ah oo amniga ku saabsan inaan tallaabo ka qaadi doono ay ku kalsoon yihiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo iyo gudiga wacyigelinta bulshada Jubbooyinka ayaa masuuliyiinta maamulka Jubbaland kula taliyay. Waxaan leenahay marka hore ha loo socdo waxaanu sugeynaa waxaanu filaynaa natiijada ka soo baxda hawlgalka ay sameynayaan ciidamada Jubbaland maamulka hadda talada haya. Natiijada aanu sugeyno oo ay sugayaan shacabka iyo guud ahaan bulshada weynta reer Jubbaland taas way waxaanu rajaynaynaa inuu dhahay ka dhigo natiijo wax boola ayaan rajaynaynaa. Shacabka waxaan leenahay dulqaad sameeya lana shaqeeya hannaanka maamul ee jira. Waxaan aad iyo aad u caddaynayaa in shacabka iyo shacab wanaagsan u taagan midnimadooda iyo jiritaankooda u baahan hoggaan iyo hagis. Waxaan leeyahay markaa qoladan maamulka la xasilay war shacabka hoggaamin bay u baahan yihiin ee haga oo ku haga tubta soo saara. Waxaan u baaqayaa inay magaalada intay soo dhex galaan dadka shacabka ay hoos u eegaan oo maxay tahay muuriyaadka dhacaysa ay ka qabtaan. Meesha la dhib baana gaadhay ganacsataanahay suuqa waxa ganacsanaa sarifkii aan ka shaqaynaa sarifka shalay shalif oolxu baa ka dhacay shalif oolxu oo ay ciidamada ay noo geysteen ciidamada kulley u aqaana qaybkaas waxay ka tirsanayaan qayb baa shalif oolxu noo geystay barolamaha waa nala dhacashada lacag badan baa nalaga dhacay. Si kastaba magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ku sugan ciidamada wadamada Kenya iyo Sierra Leone kuwaas oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM. Hase yeeshee ma jiro dhaqdhaqaaq ku aadan ka qayb qaadashada dhanka amaanka magaalada Kismaayo oo ay ciidamada AMISOM ay ku sugan magaalada Kismaayo ay ka qayb qaataan, waxaana ciidamadan ay magaalada Kismaayo ka degan yihiin goobo gaar ah oo ay ka mid yihiin tagada magaalada, garoonka diyaaradaha ee magaalada iyo wuqooyiga magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.